كيم يونغ جونغ او اه جبر دالة دالتي هو جامياها كوريا دا وقوي كيم جون اون ايا وغا ديكتاي دالكا كوريا دا كونفريد مصيبة كو هبستا هدي هوا دا بيونغ يانغ لغو اركو ديار داها ان دوريا لحين اي كونفورتا او دوله هابايا جبر دان او لغو يارا جبر دا وغا او دا بدن وقوي كوريا ايا سيد وكالا دالة عيسي ملتري كوريا دا كونفريد غاراهان جوابتا اي كبحيان شاكرشا دا كوريا دا وقوي اي اه ان ديار داها ان دوريا لحين اي كوريا دا كونفريد ay soo galeen hawada magaalada caasimadda ah sida ay baahisay warbaahinta dawladda ee KCNA wasaaradda arrimaha dibadda kuuriyada waqooyi ayaa bayaan ay soo saartay jimcihii ku sheegtay in ciidamada kuuriyada waqooyi ay diyaarin doonaan dhammaan wax walba oo ay weerar ku gali karaan si ay u burburiyaan dhinaca konfureed ee xuduudda iyo militaryga kuuriyada konfureed waxay kala sheegeen intaasii ay sameyn doonaan digniin la'aan hadii diyaaradaha aan duuriya lahayn ee kuuriyada konfureed markala lagu arko dalkeeda wasiirka difaaca ee kuuriyada konfureed ayaa markii hore beeniyay eedeynta balse ciidamada kuuriyada konfureed ayaa markii dambe saxay jawaabtooda iyaga oo sheegay inaysan xaqiijin karin in sheegashada kuuriyada uu qoyaan run tahay masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom mahmul wahi ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة ورركا عيارها إيو أونلاين جيميسكا هادبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوب تاعد الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121